kulan wanaagsan daawadayaal qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaal maanta ka dhacay magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dagaalkaasi iyo taliyihii ciidanka haramcad oo dhaawac culus lagu gaarsiiyey dagaalka afhayeenka booliiska soomaaliya oo ka warbixiyey dagaalkaasi sheegayna in dhul isku qabsaday gobolka gedo oo lagu soo warramayo in dagaal lagu hoobtay oo halkaasi ka dhacay mas-uul sarena lagu dhaawacay haddaba muxuu ka dhashay dagaalka ka dhacay gobolka gedo muuqaalkan ayaad ku daawan doontaan xog dhammaystiran oo arrintaasi ku saabsan wasiirkii hore ee amniga xasan xundubay jimcaale oo sheegay in degmada jilib lagu dilay ikraan tahliil halka lagu aasana soo bandhigay haddaba maxay arrintan kaga falceliyeen qoyska ay ka dhalatay ikraan tahliil sidoo kale daawadayaal muuqaalka waxaad ku daawan doontaan miisaaniyadda hay-adda nabadsugidda soomaaliyeed ee nisa oo lagu wareejiyey bashiir goobe qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalka ku daawan doontaan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal ka dhacay qaybo ka mida magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya dagaalka oo ahaa mid culus ayaa ka qarxay inta u dhexayso isgoyska banaadir iyo isbitaalka digfeer oo ku yaallo degmada hodan wararka ayaa intaasi ku sii darayaa in dagaalka u dhexeeyo ciidamada booliiska iyo kuwa militariga oo hoggaaminayo sarkaal lagu magacaabo liibaan madaxweyne guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka cali yare oo war kooban ka soo saaray ayaa sheegay in dagaalka uu sababay muran ka dhashay dhul ku yaallo halkaasi afhayeenka ciidamada booliiska soomaaliya cabdilfataax aadan xasan oo la hadlay wariyaasha ayaa ka warbixiyey iska hor imaad saaka ka dhacay agagaarka isgoyska banaadir qaybta xigto degmada hodan ee gobolka banaadir afhayeenka ayaa sheegay inuu dagaalka u dhexe laba maleeshiyo beeleed islamarkaana ay ku baxeen ciidamada booliiska kadibna rasaas lagu soo furay sida uu hadalka u dhigay cabdilfataax ayaa sidoo kale ku tilmaamay in ugu dambayn dhulka lagu muransan yahay ee sababay dagaalka ay haatan si rasmi ah ula wareegeen ciidamada ammaanka si loo dejiyo xaaladda sidoo kale afhayeenka booliiska ayaa intaasi ku daray in guriga lagu muransan yahay ee lagu dagaalamay arrintiisa ay faraha kula jirto maxkamadda gobolka banaadir dhowaanna lasoo gebagabayn doono muranka ka dhashay dhulkaasi isaga ah dhanka kale afhayeenka ciidamada booliiska soomaaliyeed ayaa xaqiijiyey dhaawaca taliyaha haramcad cabdilxamiid cabdulaahi fanax sidoo kalena ay jiraan khasaare dhaawac ah oo soo gaaray dad shacaba oo ka agdhowaa dhismaha lagu dagaalamay waxaa saaka aroortii isku rasaaseeyey isgooyska banaadir guri u dhow oo isku haysteen laba maleeshiyo dhulkaas oo labada maleeshiyo ay ku dagaalamayeen waxaa durbadiiba soo dhexgalay ciidanka booliiska soomaaliyeed oo diyaar u ahaa inuu difaaco dadka ku ganacsanaya eeriyadaas dhulkaas oo labada maleeshiyaba ay qolobo sheeganaysa inay milkiyaddiisu leedahay laakiin hadda uu gacanta ku hayay ciidanka booliiska soomaaliyeed israsaasayntii saaka ku dhex martay goobtana waxaa ku dhaawacmay kuna dhintay dadyo goobta ku ganacsanayay ilaa iyo afar qofood goobtay ku dhaawacmeen dad oo ay ka mid yihiin saraakiil booliiska soomaaliyeed ah saraakiishaasoo dhexgashay labada maleeshiyo diriraysay hadda goobtii waxaa gacanta ku hayay ciidanka booliiska soomaaliyeed wax dhibaana kama taagna si loogu soo celiyo si degnaashihii iyo ganacsiga goobtana waxaa hadda ku hol jira ciidanka booliiska soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan oo iska kaashanaya sidii nabadda iyo xasiloonida bulshada soomaaliyeed loo sugi lahaa marka wax kaloo brobleema ma jiro dagaalkun wuxuu ku koobnaa oo keliya dhulkaas ay isku haysteen labada maleeshiyo dadweynaha iyo bulshada qaarkood ee isticmaalaya ereyga ah ciidankii dowladda israsaaseeyey ma aha shaqsi kasta oo wata dareeska dowladda ama dareys dowli ama militari ha ahaado booliis ha ahaado ma noqon karo askari dowla askari dowladna waxaa lagu noqon karaa qofka fadhi iyo heekalow ka tirsan yahay heekalka iyo fadhigiisa markuu ku sugan yahay uu askari yahay laakiin maleeshiyaad watay dharka ciidanka milatariga ah ayaa isku rasaaseeyey goobta waxaana soo gaaray ciidanka booliiska soomaaliyeed oo dhex galay labadii maleeshiya qaar ka mid ahna haddeertaan lagu daba taagan yahay goobihii ay u baxsadeen insha allah waan idin soo socodiin doonaa wixii ku soo kordha ciidanka booliiska soomaaliyeed dhaawacyadiina waxay geeyeen isbitaal madiina dadkii inta dhimatayna isbitaal madiina marka la socda ma ahan wax siyaasad iyo ku saabsan barnaamij kale ee waa dhulkaas ay isku haysteen labada maleeshiyo waxaan hadda gacanta ku haayo maamulkiisa dhulkaas ciidanka booliiska soomaaliyeed warkayga inaan la soconina filaa dadka dareeska milatariga wata micnaheed haddaan dareys milatariga gashado ma ahi askari dowlo
askari dowlad waxa ah mid ka fadhigiisa ku sugan iyo goobta dowladdu u cayintay waxa meesha isku rasaaseen waxay ahaayeen maleeshiyaad wata dareeska military ciidan dowlama ah hadalkaan ayaa ku soo aadaya iyadoo oo saaka shacabka muqdisho ay ku soo waabaristeen dagaalka socda qaybo ka mid ah caasimadda gaar ahaan degmada hodan si kastaba dagaalkan ayaa ku soo aadaya xilli magaalada muqdisho ay ka taagan tahay xiisad u dhexayso madaxweynaha muddexileedkiisu u dhammaaday maxamed cabdulaahi farmaajo iyo ra'iisul wasaare rooble shacabka soomaaliyeed ayaa saaka waxay sheegeen arrintaasi ay ka xun yihiin in hortooda lagu dagaalamo iyo weliba sidoo kale in muqdisho xabado ay ka dhacaan xilli dalka uu ku jiro xaalad xasaasi ah oo doorashona sidoo kale la gudagalay shacabka oo u badnaa gaadiidleyda oo warbaahinta u warramay ayaa sheegay in ay ka xun yihiin in hortooda lagu dagaalamo ayna ka doonayaan madaxda soomaaliyeed oo ay horkacayaan madaxweyne farmaajo iyo ra'iisul wasaare rooble in nabadgelyada ay ka shaqeeyaan gaar ahaan magaalada muqdisho si shacabka si nabadgelyo ay ugu noolaadaan nolol maalmeedkoodana sidii caadiga ahayd ay u raadsadaan walaahi saaki waxaa soo baxnay baarihii 2012-ka subaxnimo luuqan waxaa ku aragnay militari waa si ay u marmareen cabaar ka bacda ciidamo boliis ah imaadeen waddadii waa xireen xabadna waa bilaabatay aa ka wareen shaqadiina hadda waxay saamaysa waddadu waa naga xayiran tahay ya mana gudbi karno waxaan xayirannahay waa la dareemi karaa waddadan banaandir marto dhibaatada maanta ka jirto ummaddii oo soo shaqo tagay gebigooda way xayiran yihiin annaga waan soo shaqo tagnay way iska xabaalnay meel kasta oo luuqa u leeya way xirnaayeen haddana waddooyinka waagaysaka way xiran yihiin dhibaato iyo xabadaa ka socdo meel u qalanta ma ahan xilligan xabad inay ka dhacdo waa meel farsi magaali magaalo ah waa meel ganacsigii meesha ugu muhiimsaneed ah in marka saaka ciidanka dowladda ku dagaalamaan annaga kulleyta kuma ganacsanin wax noo qaadmana ma ahan wax bahdil dowladda ku ahna waaye dadkan dadka wax ka garsan wax soo farageliyeen arrintan ummadda soomaaliyeed oo shacabka oo ganacsade naha loo naxo in beekaami iyo dishika la isugu adeegsado magaalada dhexdeedii wax shacabka u qaadma ma ahan dhibaatada dadka haysa waa u jeediin baabuurtii gadaal uma laaba karaan horena uma soco karaan dhibaatadaasaa ka jirta magaalada muqdisho ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in agaasimaha kumeelgaarka ee niisa sarreeye guud bashiir maxamed jaamac bashiir goobe lagu wareejiyey maamulka miisaaniyadda ee hay-adda ay ku lahayd wasaaradda maaliyadda soomaaliya xog aanu helnay ayaa sheegaysaa in wasiirka maaliyadda cabdiraxmaan beyle uu u hoggaansamay amarka ra'iisul wasaaraha ee ah in bashiir goobe uu yahay agaasimaha saxda ah ee hay-adda niisa sidaa darteedna ay isagu gacan geliyaan maamulka miisaaniyadda ee niisa miisaaniyadda loo gacangeliyey bashiir goobe ayaa ku dhiirigelisay go'aankii uu shalayto qaatay ee uu ku magacaabay taliyaha nabadsugidda gobolka banaadir muxiidiin maxamed jimcaale oo warbac loo yaqaano arrintan ayaa dhinac u ridi kartaa loolanka ka dhexeeyo ra'iisul wasaare rooble iyo madaxweyne farmaajo oo isna agaasimaha niisa u magacaabay yaasiin farey oo ahaa taliyihii hore ee niisa ee gobolka banaadir waxaa sidoo kale arrintan ay keeni kartaa in laga baaqsado iska horimaad ku sallaysan cidda maamulayso hay-adda iyo xarunta niisa ee habarkhadiijo xarunta habarkhadiijo ayaa waxaa hadda haysataa ciidamada waran ee taageersan rooble hase yeeshee ciidamada duufaan oo taageersan farmaajo ayaa jooga aagga xarunta ra'iisul wasaare rooble ayaa diiday in ciidankaasi awood loo adeegsado oo dagaal kale uu ka dhaco magaalada muqdisho si aanu dhiig ugu daadan hase yeeshee waxa uu sheegay in dhaqaalaha niisa iminka gacanta uu ku hayo bashiir goobe waxaana ay keeni kartaa in ciidankaasi iyo hoggaankooda ay tartiib u kala siibtaan oo ay goobtaasi isaga baxaan mar haddii farmaajo iyo weliba iyaga laga taagroonaaday dhanka gedana wararka naga soo gaarayo gobolkaasi gedo oo ka tirsan koonfurta soomaaliya ayaa sheegaya in maanta dagaal u dhexeeyo ciidamada daraawiishta jubbaland iyo ilaalada guddoomiye ku-xigeenka amniga ceel waaq uu ka dhacay degmadaasi dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada ay isku qabteen kaarar raashiin ah oo ay qaybisay hay-adda cunnada adduunka ee WFP islamarkaana lagu talagalay dadka shacabka ah gaar ahaan kuwooda danta yar ee ku dhaqan gudaha magaalada ceelwaaq inta la xaqiijiyey waxaa isku horimaadka labada dhinac ku dhintay ugu yaraan laba qofood halka ay ku dhaawacmeen saddex qof oo kale oo uu ku jiro guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga maamulka degmadaasi shukri tuure sida ay shaaciyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay shukri oo ciidamadiisa iyo kuwa daraawiishta jubbaland ay wada dagaalameen ayaa lagu soo warramayaa in uu soo gaaray dhaawac halis ah waxaana la geeyey goobo caafimaad
xaaladda ayaa wali aad u kacsan waxaana dhaqdhaqaaqyo culus haatan laga dareemayaa gudaha degmada Ceelwaq oo ka tirsan gobolka Gedo ee Koonfurta Soomaaliya wali ma jirto wax faahfaahin ah oo ka soo baxay maamulka Jublan iyo kon gobolka oo ku aadan dagaalkaasi geystay khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca leh inta badan dadka shacabka ee lagu kor dagaalamayo ayaa khasaare xoog leh waxa ka soo gaara isku hor imaadyada ciidanka dhexdooda ah ee ka dhaca gudaha dalka wasiirkii amniga ee xukuumadda Soomaaliya ra'iisul wasaare Roblana uu dhawaan xilka ka qaaday Xasan Xundubey Jimcaale ayaa markii ugu horreysay ka hadlay kiiska ikraan tahliil Xasan Xundubey ayaa sheegay in mar walba uu la socday kiiska ikraan tahliil tan iyo markii la waayay isagoo xusay maalin walba in saraakiisha Niisa ay xog siinayeen mar la weydiiyey cidda afduubatay gabadhaasi ayuu ku sheegay qowlilaysato isaga oo ku tilmaamay inay yihiin koox maafiya ah oo sida Al-Shabaab oo kale waxa uu Xundubey sidoo kale xusay in gacmo badan ay isku dhidhiibeen ikraan tahliil isagoo tilmaamay in markii dambe lagu dilay degmada Jilib waxaase wasiirka uu ka gaabsaday in uu carabaabo cidda ikraan afduubatay iyo halka lagu watay ugu dambeyntii waxa uu soo dhaweeyey in maxkamadda la soo taago shakhsiyaadka Niisa ka tirsanaa ee arrintan lagu tuhmayo oo Fahad Yaasiin uu ugu horreeyo wasiirka inkastoo si dhaba arrintan uusan u shaacinin balse haddana waxa uu qiray in ikraan tahliil aysan nooleyn oo lagu dilay degmada Jilib inkastoo sidoo kale uusan sheegin halkii lagu aasay meydkeeda iyo halkii raqdeeda ay ku dambeysay arrintan ayaa u muuqataa mid dhawaan laga sugi doono inay sidoo kale ka falceliyaan qoyska ay ka dhalatay ikraan tahliil oo ugu horreyso hooyo qaali hooyo qaali ayaa hore uga dalbatay dowladda federaalka Soomaaliya in ay gabadheeda meel ku sheegaan haddii ay nooshahay iyo haddii ay dhimatay waxaa sidoo kale arrinta xaaladda sii murjinaysa ay tahay qoyska ikraan tahliil oo ka soo jeedo beesha Gaaljecel waxa ay doonayaan in gabadha haddii ay dhimatay halkii lagu aasay ama meydkeeda la guddoonsiiyo si ay u aastaan sidoo kale haddii ay nooshahayna si nabadgelyo ah gabadhooda dib loogu soo celiyo si kastaba waxaa laga warsugayaa dadaalada uu wado ra'iisul wasaare Roble oo arrintan maxkamadda u gudbiyey xilli galdacwadeed la xiriirto arrintaasina maxkamadda ay gacanta ku dhigtay intaas ayaanu daawadayaal ku soo gabagabeynaynaa muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka tan intaanu dib ugu kulmi doono warbixinno kale waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.